مدن قدومي مدن يال كنقشة ميزانية قرنكا إلا بكون لبعتني صدح وميزانية لوقي بي لوقون دي دمان حفيسية الدولة دا لبعض أقل برلمان كا جمهورية فدرال صوماليا وعينو عنسيحيو كنقشة ميزانية قرنكا إلا بكون لبعتني صدح سوى فقسان قضب كصدح إلا عتنات فرغد كواد يشترعي مارينة مالية دا لنبر تدبيو طوان ديسيبر شين لبعتن لبكون يسغالية طوان gudiga maaliyadda labada aqal ee barlamaanka jamhuuriyadda waxay si qoto dheer oo u falanqeeyeen ugana baaraandeen kunqashada miisaaniyadda 2023 wuxuuna halkan hoose idin ku soo gudbinayaa warbixinta oo faahfaahsan labo warbixinta kunqashada miisaaniyadda qaranka ee 2023 waxay ka kooban tahay laba qaybood oo waaweyn oo kala ah ee miisaaniyadda joogtada ah bi miisaaniyadda raasumaalka sida ku cad faahfaahinta hoose kunqashada miisaaniyadda qaranka ee 2023 waxa ku yimid hoos u dhac marka aynu la barbar dhigno ku talagalka miisaaniyadda qaranka 2023 wadarta kunqashada miisaaniyadda loo qoondeeyay waa sidaan miisaaniyadda joogtada ah 4.3 milyan سيدات بغولي سيداتن إيا سغالكن لابا بغولي كنتن يكو ميزانية ده راسو مالكا أفر بغولي كنتن يشانكن بغولي سدح يتوانكن سدح بغولي سغاشن دولار ودرت قود سغال بغول إيا سغال مليين لابا كن بغولي لحدن إيو لح بغولي أفرتن يكو دولار دخلي قود دخلي قودها سيدا كوعة جانتوسكو هوسة مجرو وحفرقة أولي دخلي قودها كتلقالكي ميزانية دي لواكون لعاتين صدح إيوه كنا قشادة ميزانية لواكون لعاتين صدح وأن هذا جعان تكوها إنه مدن يال دخل يجودها سلع أركتان وحكة كومية هاي عشورها الدخل عشورها يدخل عشورها هاي ودرت يسوع سكوتها هاي لواب بقول يسديتني صدح مليان ببيع صدح مليان وحنا إسكام بدلين لواب بقول يسديتني صدح ببيع صدح مليان deeqaha dibadda sidoo ku cad jaantuska hoose deeqaha kabka kunqashada miisaaniyadda sanadka 2023 waxa ka muuqata hoos u dhac marka lala barbar dhigo kabka ku talagalka miisaaniyadda 2023 isninka ka jira kunqashada miisaaniyadda sanadkaas sanadka 2023 waxa lagu macneeyay hoos u dhac ku yimid deeqaha qaar sida deeqaha hay'adaha caalamiga ah deeqaha kabka miisaaniyadda bankiga adduunka World Bank iyo deeqaha African Development Bank sidoo kale waxaa jira koror yar oo deeqaha taageerada miisaaniyadda qurumaha midoobay United Nations UNka iyo midiga European Union ka muuqata waafaahinta xisaabta sidaan weeye mudanayaal ku talagalka 2023 6.67 milyan bay ahayd ku talagalkii miisaaniyadda aynu hore u ansixinay oo rasmiga ku noqoshada waxaa dib loogu celiyay 6.25 milyan dibic 7 milyan farqiga u dhexeeya waa 4.7 milyan percentage-ka boqolleyda 6.2 ba isdhimay halkan waxa ka daalacan kartaa mudanayaal shacada hoose deeqaha dibadda iyo si waxa halka idan ku cad faahfaahinta dhinacyada ku talagalka markii sida ahayd ku noqoshada miisaaniyadda farqiga marka wadarta hadeenu ka soo qaadano ku talagalkeena wuxuu ahaa 4.96 milyan 7.68 hadda waxa dib ugu laabatay 4.15 milyan 4.13 3.9 farqiga ku yimi oo dhinka waxa weeye 4.16 kharashka guud ee kunqashada miisaaniyadda 2023 wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo kala ah kharashka joogtada ah iyo kharashka mashruucyada kharashka joogtada sida ku cajantuska kharashka joogtada kunqashada miisaaniyadda sanadka 2023 waxaa ka muuqata hoos
ودع حسي أهاته إسلنكو وحو كوغطما إن خرجك قوندادا قوندايسنا إأها لباتان يتدو مليان عن لوهيلين داخلي سيدا استرته وحا لجري فرقيقا كتلقالك ميسانية دي لوك الهاتين صدح إنتا أسمركي لووهي قوندادا داخلي أوكو فيلان بوزارة سوچي سي إنو سان لسي چانقادي كارين خرشهان ميسانية دا سنة إنتا كردمان خرش چوكتا دا منو ليال سيدا سادو عرقتان چان تسكا هوسو أو كوبان وي بي خرش كمشاريه دا sida ku aad jaantuska hoose kharashka mashruucyada ee ku talagalka miisaaniyada sanadkan 2023 waxa ku yimi hoos u dhac kharashka mashruucyada ee waa deeqaha dibadda oo ay oo soo maray wasaaradda maaliyadda hase ahaatee fulintooda waxay ku baahsan yihiin wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda marka iyagana waa isla intaan horey u soo dulbarnay si koko faafasanna jaantuska sakarka kala nudanaya iyo marwooy qoondada hay'adaha ku tala ee ku noqoshada miisaaniyadda 2023 qoondada kharashka sida ku cadaantuska hoose qoondada kharashka hay'adaha dawladda ee ku noqoshada miisaaniyadda sanadka 2023 waxa loo kala qoondeeyay afar qaybood oo kala ah kuna faahfaahsan shaxdan hoos ku muuqata waxa lambar ku shaxda u horeysa sheegaysa hay'adaha magacooda kutalagalkii sidoo waxa 2023 ku noqoshada farqiga iyo boqoleyda ee sida u jeedaan waxa halka ka muuqata lambar 1 ka soo dhignay hay'adaha maamulka marka waxa leeyahay hadaan lagu talagalay sanadkii bilowgiisi 345 milyan 525,791 ku noqoshada waxa noqotay 329,217,275 farqiga u dhaxeeya oo laga jaray wuxuu noqonayaa 16,513,516 boqoleyda dhintay wuxuu noqonayaa 4.48 hay'adaha difaaca iyo amniga talagalkii loo qoondeeyay wuxuu ahaa 197,913,999 hadda ku noqoshada waxaa laga soo dhigay la soo jeediyay 1,800,000 1.21 ayaa iyagana hoos u dhac ku yimid hay'adaha dhaqaalaha 1,780,816,661 bay ku talagalkii sanadku ahaa ku noqoshada waxa laga soo dhigay 442,478,000 $30,412,383 baa hoos loo dhimay hay'adaha dhaqaalaha waa u dhiganta 917.6 hay'adaha arrimaha bulshada 211,313,399 bay ahayd hadda waxaa laga dhigay 247,983 waxaa hoos u dhacday oo dib loogu ceshay laga jaray 19,538,486 7.5% baa iyagana hoos u dhacday mudane halka waxaan ku faahfaahiyay inta kale idinka waa qoran tahay in isla fahanno hay'adaha sida wax ugu kala maqan yihiin iyo sida wax looga jaray sida usoo aragteen horeyba idinkoo mahadsan qoondada mashaariicda sida ku cajaantuska hoose hay'adaha dawladda ayaa waxaa loo qoondeeyay mashaariicda kala duwan oo ay bixiyaan bangiga adduunka world bank qurumaha midoobay unka bangiga horumarinta africa african development bank iyo midowga europe iyo yuda mashaariicdan oo wadarteed guud ah isku ah 450,300,000 waxaa loo kala qoondeeyay hay'adaha dawladda sida soo socota shaqa hoose saaf ka aragtaan dib u eegista ku noqoshada miisaaniyadda 2023 guddiga maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka waxay si qoto dheer uga doodeen
كنا قشدة ميزانية السنة كلها كل واحد ينصدق وحين سلكرتين إن صورت قال هين إن قار كم بدأ هيدا هالدولة ده الله قدره قد يروحوا سوى شيء إن يا أنت بجلس القصة مايو ما ضحية ده لما يستعمل ك أديك يو عجبك يو هولها جود ده يعترك يو حيالك والله مذا وابد حاجة أنت يسعدالك يشرارك سيدوك له قد يروحوا حقيقي إن أديك الشغالها يقولون يمشارك قديلا ماذا حبنان وإسبدل كويميت ما دام حمناها قديلا قار أيضا شغين حدا قلنوين كأهري أيهين مشارك شغالها لشغي قديلا أولي انطلب من الشغيان واحد ترى مدن يال سين الله سبحانه وتعالى قديلا بدن أو لكلا دري يقوى عن أول بأساسنين لكن حفزيدي وحكي الشغية شغاله أنت قديلا صور لسايو وحقوا ليهن بحفزيدي وعديه قديلا شغالة دي سيدة سويه